dadka wada hadlaya siyaasad waalidiin wiil iyo aabe oday iyo duq kulli waxba la kala gadaya objection saajirito ma rabo ma doonayo lacagta igu qaali ah nin kala jiroon rabaa inaan ka iibsado saaxiibka imaan ka gato objectioniskaasee loo handal gareeya ereyga sales iyo marketing macalimiintii jaamacadda ayaad dhiganayseen waxay idiin sheegeen oo tirada badnaa hayso yeelkeedoo hadday tan waafaqdo waa okay hadday khilaafto laakiin iska hubi meesha oo rawaahu sheekhaani meesha raac adiga adaa xugunsanaya salesku hadafkiisu wax kale maaha horta marketingkaan ku hormaro marketingku wuxuu u xilsaaran yahay magacii guud iyo brandkii shirkadda hergelintiisu ka dhaadhicinta waxa shirkaddani ay u taagan tahay hadda shirkadda ugu weyno innaga aan leenahay mataqaan soomaali haddaanna mataqaan tewa hormuud ah dahabshiil ah ma aha waxaan leenahay shirkad la dhaho somalia incorporated shirkad soomaaliya la dhahan kulligeen leenaha ilaa waddankii soomaaliya laftigiisa shirkada la socdo annagu naga dhexeeya mogta innaga askale haddii la yidhaahdo soomaaliya ha la gado oo marketing ha loo sameeyo brandkii soomaaliga waxa uu taagan yahay qiyamkiisii waxyaabaha nownowda ah waxyaabaha aan ogolnahay soo ma jiraan oo soomaaliya haddaan nahay kaasa waxaa la yidhahdaa marketing marka tiimka marka soomaaliya ku matalaya beesha caalamka markii ay aadaan ama siyaasi ha ahaado ama daaci ha ahaado ama sportsman ama professor wuxuu doona ha ahaado magacii soomaaliya ayaa laga dhex arkayaa qofka isaga ah walidaalik waa brand ambassador wey waa safiirkeenii brandkii guuda marka marketing isaga xoogga wuxuu saaraa macaamiisha guud ayuu wuxuu sameeyaa nachs customer toward product marka lagu leeyahay nachku waxaa la dhahaa ereyga qofka in jek la siiyo jek qofku aad fadhiiso maadan gacanta inu dhag kaa siiyo customarkii a waxaa dhag loo siinayaa dhinacii alaabta wari alaabta naga gada ma ahayaa caadi ma nihin tayadeenna waa fiican tahay qiima ahaan okay weeye caalamkan ku xirannah xogaa yar maalin walba waxbaa looga dhaadhicinaya dhibic oo marketing waxyaabaha marketingka uu qorsheeyay waxaa ka mid a isagu wuxuu sidiisaba u xilsaaran yahay inuu keeno waxa la dhaho leadis dad tiro badan inay ka war helaan shirkadan institutionkan hay-addan dalkan in la ogaado ayuu ku dadaalaa wadaalik hadda shirkadeenii hadda naga dhexaysa markaan soo qaadano soomaaliya ahayd marka la gadayo horta soomaaliya ma la socotaa adduunyada dadka qaarkood inay u yaqaanaan soomaaliya markaa tidhaahdeed soomaaliya ah yes pirates u kule kuwii burcad badeedda miya dadaaba intaa naga haystaba kuwo kalea waxay ku haystaan soomaaliya yeah ha fighting innagoo dhanba burcad badeed dagaal qub iyo qac wey maxaan u baahannahay markii leadis badan saan u helno dad badanoo soomaaliya haysta sawirka saxda ah maxaa loo baahan yahay marka messaging wax ladhao dhambaal tiro badan la diyaariyo weji kale loo sawiro waxaan xasuustaa qadar aan ka shaqayn jiray 2007-8 meelahaas waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid a dowladda qatar 2004 inay ahayd baan u malaynayaa waxay hosta garaysay ay soo shukaansatay in lagu qabto koobkii olombikada caalamka qatar marka dad dal yar oo maskiina wax badanaan laga aqoonin oo faa'iido badan aan lahayn oo a loo haystao sacuudi imaaraadkii aa ku hareeraysan oo khaliijka kuwaasaa madax ka ahaa laakiin waxay go'aansadeen inay waddankoodii gadaan so waxay usoo baxdeen marka jidka ugu fiican ay ku geli karaan inay halkaa tahay olombikadii marka lagu qabtay si fiican bay u hosta gareeyeen wax fiican baa uga yimid magac fiican bay ku heleen maalintaa wixii ka dambeeyey qatar olombikada ka hor iyo olombikada kadibay tahay maanta waa feeryahan culus oo khaliijka laga yaqaano meel uunan ku jirin wax kama hagaagaan marka marka la gadayo brandka marketingku ama dal ha ahaado ama shirkad ha ahaado waxaa la xisaabinayaa leadis badan ma heli karnaa marka tiimka marketingku shaqadooda waxa waaye dad badan inay si positively ah u ogaadaan qaybta arrinta saddexaad ee muhiimka waxa waaye inta ugu badan inay gaaraan marketingku isagu tiro yar ma rabo scope ma leh xad ma leh
إلا بالهرين حتى الماركتينج هو شيء سهل نادو ديجيتال أسيتس كأيضا لاستعماله مركي هو رح يحين دام كاو وقبل كاسها أما أطل كاسها أما قارد سواها ما توا جلوبال فيلج هل حافظ أي الوجرة يوم ده بنتي ماركتينج هو حق سارة والعلامة أما أجبك أما أديك محاب كجرة أو فائدة benefits ku hoog saara dadka waxa la yeegada Soomaal hada Soomaaliya shirkadeen markaa gadeeyo khayraadkeena dabiiciga badha haado dhul haado dadko yar urkiyo weyn dakareen soo wax badan aan gadi karno ma haysto laakiin waxa si macna ma lahan maanta sababtu ah lama sarifan suub garanays teamka marketing waa laga maqayn markaa waxa ku soo dhacaysa niyaha shirkadaha waxaan ku mashquulsanahay ma ahane dalkii Soomaaliya oo marketing u baahan soo smart team oo ka warnadii dawladda ay qaadan lahayd marketing team oo wadanka inay gadaan magacyo kale loo bixin karaa publicity iyo shacbiyad iyo haddii uu bixaadiga laakiin waxa la isugu imaanayo waxa weeye nimankaas shaqo marka shirkad ka shaqeeyo ama dalka shaqeeyo marketing waa isla fahmaa oo maleenaya sawirka guud weey team kan sales ku maxay qabtaa marka iyo haga markii kumanaan kun malaayiin qof uu gaaro message-ka way soo raaci doonaan message-kii markaas ay waxay imaan doonaan meesha la soo tilmaamay Soomaa teamka sales ku shaqadoodu waxa weeye dadkan yimid soo dhaweyntooda oo adeegidooda qancintooda iyo hubinta inay soo noqdaan qaybta muhiimka ah la soo yaa إن العك قال إن كلمة وإن له يا إن قفكم بريهو. نعم هالسؤال أي ويديو. شركة هذا له شقيس عليها. صراحة أن سوق هذا إنه شركة ذي النووي وكل هرمود ذهب شيل. حديد دولة الصومالية إيمان تتراهضو شعب كجول كبنادر يا هريره تكن. هل بل وحي وحكي يسكر كران كلير ذهب شيل. qolka kalmi isay dabshiil dadka loo xiray ama hormuud dadka loo xiray oo hal bil ay 3.5 million amal ka degan aagan ay ka wada iibsadaan kadibna dawladda ay tiraahdo dabshiil ay hormuud ay kugu filan intaa maadaama aad lacag badan ka qaadatay shirkadaas intaas ima ku badbaadi kartaa my why sawto ash sirta guusha shirkada qof macaamiil oo hal mar wax ka iibsaday haba badnaadaan haday doonaan ma ahane waa dad yar oo soo noqnoqda waa dad yar oo soo noqnoqodkooda qayb weyn waxa ka amarka tiimkan sales